محمد آدم قلن له أو هاي أفينكي هراء أوركي آر آر أو رئيس السيدة عد ورسان مقالة بي دبا يمي با أوسشاقي امتيح لغن هو بيين أوركي آر آر سيئدي هن كهر جيدان سياسة مدوينيق مامول كبوتلان عبد الرحمن شاق محمد فرولي مسار قلن له يمي با أوسان كباقي دلن يردي آر آر إيروكتو قبلدون امتيح هفك قادان أويو لدقاء لمن مدحويني عبد الرحمن محمد فرولي haddii aan ahay afayeenki ururka RRR dhalinyarada RRR waxaan fariinay inay diyaar garoobaan in dagaal loo diyaar garoobo mar labaad ee Soomaalinimada la baabeenahay farool waxaan kaga hortagi lahayn oo Soomaalinimada isaga diiday in la walaalooba in la wada noolaado isaga diiday ee maaragtay saas darteed ummada Soomaaliyeed meel ay joogtana waa u sheegayna annaka ma ribin Soomaalinimada maanta in la baabiyo madaxweynaan maanta leenahay oo israafa qeysu saaran leenahay israafa waxaan leenahay gudoomiye baarlamaan waxaan rabnay Soomaalinimo hadii la diiday oo aadan lin diisoor soo sheeganahay oo ma aragtay wabagaas oo meesha mara waxa inta ka soo maro aragga uu diyaar garowde in ma aragtay mar mar kale la soo celiyay Soomaalinimo aan jirin niman kale leeyahay baraka abdow baan joogay xamar ma deganeen hadii aan garoobayna nabad Soomaaliyeed ma jirtay waad arkaysiin waxa uu rabo faroole ee ma aragtay in wixii abaalkiis la mariyo ya haqa sasookal maxamed aadan qalan leh oo hadal sheewada yimay ba sheegay inta madwiinaga maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole uu sahar ermari dastuurka sidii sadalkan dhakay isla markaas uu iskula weeyay madwiinaga dawladda Soomaaliya raisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya saraastiraadiyana hambati intii hubka lan qaada oo la dagaalamaa nabadii hadii la diiday annaka rabnay in nabad la helo annaka rabnay waxaan balin maanta madaxweyne leh oo dawlad israaf leh oo caalamka laga israafay nin leh ee maaragtay inuu maanta nabadiida maba ahaba inuu nabad la qaato way raisul saaran leenahay waxaan leenahay gudoomiye baarlamaan oo la doorasho ku yimid ayaa noo dhisan intaasan leenahay ee maaragtay dad tasuur lahaanahay ah wixii wax laga baxay farool ka bax farool wixii ka baxay talaabo uu qaado waa in lala qaada anka dambeyntii maxamed aadan qalan leh afyaanka ururka RRR yimay baa uu soo ku hadlay taariikhda blita joon oo maalmo ku dhiman uu soo sheegay anti xuskalti joon qaban qaawada ee tiswiin ku dararta magaalada Baydhabo 6 juun waa maalintii waxa weeye xurmada RRR